barnaamijka caawa waxaynu ku falanqeyn doonaa muuqaalkan oo ah askar ka tirsan militeriga isra'il oo calanka isra'il ka taagaya gudaha waddanka lubnaan arintan waxaa loo fasiray gardaro garab og isra'ilna waxa ay dooneysaa in waddankan lubnaan gebi ahaantiisaba ay la wareegto waxaynu kaloo falanqayn ku sameyn doonaa dowladda faransiiska oo shirkadaha isra'il ka mamnuucay in ay kasoo qeybgalaan bandhigga ganacsiga ciidamada militeriga ee badda oo ka dhacaya gudaha waddankan faransiiska iyo iraan oo hadda la ogaaday in no ah o o saa e ay diyaar u noqotay nooc kasta oo weerar ah oo isra'il uga iman lahaa iyo dowladda ingiriiska oo cunaqabateyn saareysa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee israil duqaymihii ugu xooga badnaana galabta ilaaya caawa israiil waxa ay ku garaacaysaa caasimada wadankan ee lubnaan ee bayruud isra'ilna waxay caawa ogolaatay in konton ka mid ah gawaarida gurmadka iyo wada kaalmooyinka bini-aadantinimada inay soo galaan kaza arintan waxaa la leeyahay waxay ka dhalatay cadaadis maraykanka uu saarayo israel muddo bil ahna uo qabtay in xaalada biniaadantinimada ee kaza uu wax ka bedelo bal marka hore aynu ku bilowno muuqaalkan oo caawa si gaar ah ao uga yaabiyey dhammaan dadyowga caalamka gaar ahaan kuwa bariga dhexe iyo dowladaha carabta muuqaalkan waxa uu wa muujinayaa askar ka tirsan kuwa militariga israel oo calanka israel ka taagaya gudaha dhulka wadankan lubnaan calankan ayaa waxa ay ka taagayaan meel la saaray hadda ka hor taalo muujinaysa dhammaadka dagaalkii labada kun iyo lixdii dhex maray isra'il iyo lubnaan taaladaasi ayay dejiyeen waxayna halkaasi ay sureen calanka hadda idin muuqanaya ee isra'il tani oo ka dhigan in isra-il ay sheegayso in dagaalkaasi iyo heshiiskaasi uu soo dhammaaday haddana ay doonayso in wadanka lubnaan gebi ahaantiisaba e, ay burburiso e, e, tani waxaa loo fasiray argardaro garab og islamarkaana israa-iil oo garabka haysata ee maraykanka iyo saaxiibadiisa inay dooneyso waddankan in wixii ay doontay ka samaysato haddana la ogaaday in xarumihii ciidamada qaramada midoobay ee waddanka lubnaan ay duqeynayso xitaa ra-iisul wasaaraha waddanka talyaaniga ayaa booqanaysa wadankan lubnaan waxaana cabsi xoogan laga muujinayaa amnigeeda waxaana laga baqayaa in la duqeeyo oo halkaasi lagu dilo arrintan sidoo kale waxa ay ka yaabisay dadyow fara badan oo aad u hadalhaya una falanqeeya xaaladahan bariga dhexe iyaga ka taagan dhinaca kale dowlada iraan ayaa waxaa la ogaaday inay diyaar u noqotay nooc kasta oo weerar aargoosasho ah oo israil uga imaanaya maadaama israil ay ku hanjabayso in xarumaha nucleerk iyo kaadka shidaalka ee iran ay doonayso ina duqeyso ayadoo ka jawaabysa weerarkii kowdii octoobar ee bishan iraan ay ku qaaday israel arrintan waxa ay ka dhigan tahay in iraan markan ay diyaar u noqotay gebi ahaanba laga soo bilaabo ciidankeeda e, e, kaydka iyo kuwa kale ee hadda actifeka a e, iyo gebi ahaanba xubin kasta oo ka tirsan ciidamadeeda gobolka jooga ee iyado ay taageerto inay e, u diyaar garoobeen in ay iska difaacaan ama ay weeraraan ama ay iska difaacaan weerar kasta oo israiil uga imaan lahaa wasiirka arimaha dibadda ee wadankan iraan ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay weerar kasta oo israil ay soo qaado xili sidoo kale ay kurdhayaan cadaadiska maraykanka ingiriiska yurub ay saarayaan israil oo ah in aysan wax tallaabo ah qaadin oo aysan ka aargudan e iraan isla markaana aysan weerarin xarumaha nukleerka ee dalkan iiraan iyo kaabiyaasha kale ee dabiiciga arintan sidoo kale waxa ay soo dadejinaysaa in dowladda uk ay cunaqabateyn ay saarto xubno muhiim ah oo ka tirsan golaha wasiirada waxaana la sheegayaa hadda inay cunuqabateyntan ay saareyso labo wasiir kuwaas oo la sheegayo in ay yihiin kuwo gadaalka riixaya isla markaana diidaya degenaanshaha iyo nabada ee labadan e dhinac iyo gobolka guud ahaan iyo xaaladaha kale ee ka taagan e bariga dhexe gebi ahaantiisaba maraykanka isaguna waxa uu sheegayaa in israel ay ka balanqaaday inaysan wax weerar ah iran oo dambe aysan ku qaadi doonin isla markaana ay hadda ay xaaladu ay dejinayso dalka ingiriiska caawa waxa uu hal milyan oo pownd uu ku wareejinayaa wasaaradda caafimaadka ee dalka ee masar si ay e u taageerto dadka falastiiniinta ah ee dhaawacmay ee kasoo baxaya magaalada kasa si loo daaweeyo lacagtan ayaa waxaa la sheegayaa in ay e tahay lacag dowladda ingiriiska ay gu tala gashay dadka rayidka ah da ee ku dhaawacmay kaso ee jooga ee gudaha magaalada kasa in la daaweeyo waxaana sidoo kale ingiriiskauu sheegay in toddobaatan iyo sideed kun oo gury ah uu u dhisi doono dadkaasi isla markaana uu kaalmo caafimaadu deg deg ahna uu gaarsiin doono sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in israil weli ay saaka ay duqeynaysay xarumaha muhiimka ah ee dadka rayidka ah ee khaza dhinaca kale faransiiska waa tii la ogaa in uu dhowaan uu soo jeediyey in cunaqabateyn xagga hubka la saaro israel ayaa hadda mar kale waxa uu faransiiska uu shirikadaha israiil uu ka mamnuucay inay kasoo qaybgalaan bandhig ganacsiga ciidamada badda oo soo socda oo la filayo in lagu qabto gudaha wadanka faransiiska waxaa tani ay ka dhigan tahay in e, sidoo kale ee faransiiska uu kordhinayo yu, tallaabooyinka kadhanka israil bandhigan waxa uu socon doonaa afarta ilaa toddobada bisha novembar ee soo socota wax jawaabahna lama siinin israiil oo soo dalbaday baris ayaa ka mamnuucday shirkadaha israil inay kasoo qaybgalaan bandhigan ganacsi oo militariga ah ooraa sidoo kale e sanadkan la qabandoono amatdoaadyada soo socda la qaban doono waqtigaas sidoo kale wasaarada gaashaandhiga ayaa sheegtay in shuruuda ay ahayd in isral marka hore ay joojiso batooyinka ayooarigadexewarqoraal ah ooay si wadajira usoo saareen dalalka fransiiska sbain talyaaniga ayay ku sheegeen inay aada uga caroodeen weerarkii ay ku eedeeyeen israaiil inay dhab ahaanti ay ka geysanayso bariga dhexe ayna uga xadgudbayso sharciga caalamiga ah iyo baniaadantinimada taasina waxay keentay in faransiiska horey uu soo jeedayo in cunaqabateyn xagga hubka ah ee la saaro gebi ahaanba israiil caawana waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in milatariga isra'eil ay u fasaxeen conton gaari oo wada gurmadka biniaadantinimada in ay gudaha u galaan magaalada kazo markii ugu horeysay arintan waxay ka dambeysay kadib markii maraykanka uu hanjabaadii ugu dambeeyey u jeediyey isral isla markaana uu sheegay inuu dhabarka jeedin doono oo uu katagi doono isral haddii aysan hagaajin xaaladaha xa biniaadantinimada ee kaso ka jirta waxa uu uqabtay mudo bil ah waxaana tani a ka dhigan tahay in isral durbe ay kasoo jawaabtay maadaama maraykanka ee asbuucii hore israil uu balanqaaday in uu usoo dirayo nidaamkiisa difaaca hawada ee thad isla markaana ciidamo militeri amerikan ah uu usoo diraya israil e si e ay u difaacaan laakiin uu sheegay ina khaza ay ufasaxaan gurmadka biniaadantinimada in ay halkaasi ay galaan taas ayaana ka dhigan baa layiri in deg deg a isral ay ufasaxday earimahaasi gargaarka dowladda ingiriiska waxa ay deg deg sidoo kale ay ugu baaqday golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay kulanka yeeshaan xaaladaha cakiran ee kaso ka jira waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in loo bahan yahay in si deg degah arimaha biniadantinimada ee halkaas looga hadlo david laami oo ah xogayaha arrimaha dibada ee dalka ingiriiska waxa uu sheegay in dadka rayidka ah ee kasa ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah cabitaano biyo iyo cunooyin ay cunaan taasina wuxuu sheegay in ay lagama maarmaan ataay lagana hadli karin dadkaasi in la caawiyana ay waajib tahay in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo ra-iisal wasaaraha waddanka lubnan waxa uu cambaareynayaa duqeymaha israil ay ku hayso koonfurta magaalada nabiah la yiraado halkaas oo lagu dilay mid kamid a maayarada ee dowlada lubnaan ka tirsana oo halkaa joogay maayarkan waxaalagu dilay duqeyn isral ay halkaasi ka geysatay war kasoo baxay rasl wasaaraha wadanka lubnan ayaawaxaa lagu sheegay in isral ay bartilmaameysatay ulan ayogolaha mataqaana deegaanka ee magaalada ay lahaayeen xil golahaasi uu iraar aduqeysay waxaana halkaas ku geeriyooday shan qof oo sidoo kaleu ku jiray maayarkii magaaladaasi nabtiyah la yiraado arintan walwal aad u weyn ayay leedahay isral xarumihii ciidamada militeriga ee qaramada midoobay ee aartana dolaood kasocdaayuabitaauenhadana mid kami amaayarda magaalada koonfurta ku taala ee nabiyah la yirahdo ayay halkaasi ku dishay duqeyn ay ka geysatay caawa ee halkaasi diyaaradaha iyo ciidamada badda ee israel waxa ay duqeeyeen maanta iyaguna caasimada ebayruud iyagoo kasoo duqeynaya xaga badda waxaana la sheegaa in dad reaa ay geeriyoodeen ayadoo warkaasi uu jiro ayaa wasaaradda caafimaadka ee kaz waxay sheegaysaa in lixdan iyo shan qof oo reer kaza ah afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay lagu dilay kaza ugu yaraan afartan iyo laba kun iyo afar boqol oo falastiiniin ayay marayaan dadka la dilay tan iyo tooad oktobar sanadkii hore halka dad ku dhow oqol kun oo qofna ay dhaawacmeen iyadoo xaaladu ay aad u cakiran tahay cadaadiska reer galbeedkaay saarayaan israel weli wax kama soo baxaya oo sra wli waxay wadaa beegsiga a dadka rayidka ah ee magaalooyinkaas iyo bariga dhexe ku hayso xaaladihii ugu dambeeyey edagaalada xuduuda lubnaanna way sii kordhayaan israil wax horumar ah kama sameynayso dagaalka xagga dhulkaah maadaama farsamo ahaan aada looga sareeyo isla markaana qaraxyada miinooyinka dhulka la geliyo ee khasaaro badan ay kasoo gaarayaen isra waxaana sidoo kale ra ay ka geeryooday inka badan okritan marki dagaala u bilowday maanta militeriga isral waxay sheegeen in kidadii dagaalka ee kaza ay ku burburiyeen ay haddawax ka bedeleen isla markaana dagaalkan uliya uu yahay mid ay hawada a kasoo duqeynayaan waana sidoo kale deegaano yaryar oo xuduuda ku yaalla oo dhinaca waqooyiga israeil xiga ayaa uun ciidamadan isra'el ay la wareegayaan dawadeel macluumaadkaasi waa kuwa caawa ugu waaweyn bariga dhexe si aada hesho kuwo kale la soco janaalkeena oo subscribe saaro